jamaaday murtidii iyo midhaha tirinaysay dhammaan waan maqlayo anigoo yar mashquulay macaanay hadalkaagu murjin buu iga gooyey bal hadda kayga ma gaabi
مرخاتي قحطتها هي
wallaahi ammaantaadani waxay kaga sii weyn sida aad ilmihii aan ku dhibay aad u xanaanaynaysa abaalkaaga waxaan ku gudubo ma garanay waan u tagaynaa imika waan soo eegaynaa inamari inamaka hooyooyinka hadde la yidhaahdo maalintay hooyooyinku fadhiisanayeen naahaadde how maaa bar halkan agtayda kaalay naa waxaan ku yidhi he miyaanay ahayn maanta maalintii aynu fadhiisan jirnay sheemana waa ahayda miyeena faayo iyo miyay timire iyo miyayna imanin midina ima imanin imigaan lahay bal durmaanadigu maanta waaba iska xabeebsan ahoo jeedhi kari maayo durmaankiina wuu dildilaacadootiibaasi xoogga weynayd ba laba timood ku dhufatay ko ee kiina wuu dildilaacaye waxaad yeelaysaan ilmo yar baan hayaaye